بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صلى الله على نبي الله حبيب الله رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير شرفت لي وأمرك لي سيد عبد الرحمن شيخ حسن. كدي مركان خياري ماركتي فيديو بدن كسمي يا جوجي ما جوجي فيديو يا سو ماركتي سكو جري اللغة الإنجليزية هي اللغة الصومالية كارهانا تدك ماركتي إن بدن أو تدك مسلمين تا أما أنت داو تبع ماركتي ورئيسي جي اللغة الإنجليزية أيا روحانتي أدي أد معناها أي نقطي أما فيديو بس نقطي أما عشر كاس أما وربحين تاس أي نقطي مدي أدي اللغة داو الإسلام مركان أدي اللغة هلو inkastoo macnaha hadii jeeray iska jiraan khayri maareeytay dadan qancin oo macnaha warbixin kasto la siiyo tacliin kasto la siiyo aan daneenin hadana intii maareeytay fikirkood wanaagsan yahay ruuhantii aad iyo aad bay maareeytay u daawadeen aad iyo aadna waa uga heleen waana ay maareeytay la dhaceen sidaa darteed khayri waxa dhacday inay dad badan soo weydiyeen haduu jiro maareeytay waxaan ka aqaano taariikhda ummad Soomaaliyeed تاريخ قبيلة الصومالية تقولي هان يا مارك تبي لها الصومالية دي هدي جيران وح قرار أو مارك تي أدون كي هراء يو أدون كان عصب مارك تي أي جيران قال هان قراياش يهراء هدي أي جيران علشان وح معناها تاريخ والله قرومة الصومالية ساد أكتهين معناها نمدين الصومالية مارك تي تاريخ دير بالين هاي روحانتي آدي آدو فوق حصي عشان نسيب تروف ومد صومالي ما يسان لهين فرق قرون ما يسان لهين مركا لغر هيب علماء دي دين تا طولك صومالي دا كوفي دين جرتي و هدو إلا هدو إلا هدو هاي معناها إيو قد اللغة دا عربي كو قرون جري حصي عشي وحف صومالي يو قرون يو وح تاريخ حتى فرطو معنا ما عربي ولو قرون كرا وحبا أي سنكة تيجن علماء دين تا في السي دين سلام كنسو قارسي معناها وح تاريخ وقرون ومد صومالي دا كبي تيجن سيدا درتي معناها وح لوران كرا وح هوفن او عدينا او ماركتي كشاكيريا تاريخ ومد الصومالية ماركتي مجرو يا لوران كرا ان حصية الشيء معناها ومد الصومالية وح يلاد هاي وحوية وح يلاد هاي الصومالية وح يلاد تاريخ هادي هادو فوق وقت ديرا تاريخ وقت هادي هادو دير مركا maareeytay inagoon fiirineyn waxa maareeytay gumeystayaashi reer Yurub ay dulka Soomaalida iyo taariikh Soomaalida ka qoreen waayo gumeystayaashu waa kuwa taariikhda haleeyo kuwa taariikhda burburiya macnaha nimanka reer Yurub ay cadaanka taariikhda Afrika iyo maareeytay gudahan dunida muslimka hadii jira khayri waxay ku fariisiyaan maareeytay hamigooda siyaasadeed iyo ujeedadooda siyaasadeed iyo waxay ka dabacsiin wadamadaas marka waxa la dhigi karaa waxa macnaha nimanka Yurubiyaanka waa Yurubiyaan colonist macnaha رأي روبي وحكومي سنجي تاريخ ذلك قرآن مارك تقول كالصومالية وحبا وحبا لغا مصو غادي كرو وحوين لغا مصو غادي كرو أنك هاي وحيالا يليرو مارك تريفرنسي لو هذيك سيد موياني مارك أيوك وحكا صو غاد ملعن أنقونا إسكو مدى يهوي هابي راتي معناها إنان حقو ذو تاريخ غير هذي وايو وحي ومد صومالية كشي يغان ورنم حقيقيا وابين بغلكي وزديتني عدينا كبدين وابين and de waxa weeye idaacadda way u sameysay leeyahay BBC da iyo idaacadan kale ee Australian-ka sida VOA iyo adu idaacad kasta ay noqotaba idaacadahaas oo ruuhanti waxa ay maareeytay wanaagii horumar iyo taariikh Soomaaliyeed ka sheekeen iyo ku saleysan san carabaabay macnaha siyaasadooda iyo waxay hadii jiray ka dabacsan yihiin dulka Soomaalida inay ka waraman gaar ahaan idaacadda BBC da oo looran karo maareeytay waa idaacad aad iyo aad u mujirana baabisay maareeytay dadka Soomaaliye taariikhdi marka bal inagu isku dayna maareeytay inaynu su'aasha ka jawaabno bal marka hore aynu fiirino maareeytay waxyaalaha kala duwan ee maareeytay ummadihii hore ay hadii la hadii roon yahay ka qoreen maareeytay dulka Soomaalida shaqadeena baan bilaabaynaa ugu dhowga yareena sidii dhaqankii caadeena u ahayd waa hagaag marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa macnaha maareeytay haweenay diya khayaray faraacinta ahayd boqoradda ka ahayd dhulka maareeytay Masar la oran jiray maareeytay Hatshepsut la oran jiray boqoradda Hatshepsut afar waqti hadda laga la sheego in laga joogo afar kun iyo shan boqol oo sano ka hor
ayaa ay haddii ilaahay dii rooyay booqatay dhulka soomaalida. Haweeneydaasi macnaha iyo dee faraacinta reer boqorba waxay sheegan jireen inay dhulka buunta ka soo jeedaan. Dhulka buuntana macnaha meelo badan bay qorayaashu ku sheegaan, dad Eritrea ku sheegaan, adu geeska Afrika hase yeeshee meesha ugu badan ee la isku raacay ee ilaa hadda magaceedu ka jiro waa dhulka soomaalida, gaar ahaan maaragtay dhulkana hadda maaragtay maamul goboleedka Puntland uu ka dhisan yahay ilaa iyo maaragtay ilaa iyo Seyrac xaggan koonfurtana maaragtay aad u socoto la dhihi karo ilaa iyo Muqdisho oo kale ama ugu yaraan dekedda Hobyo oo kale. Dhulkaa inta u dhexaysa ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa taariikhiyan inuu ahaa maaragtay dhulka ay haweeneedasi booqatay. Haddaba haweeneedaasi marka ay booqatay dhulkaas waxay sheegtay maaragtay hadduu ilaahay rooyo inay la kulantay haweeney boqorada saanay qaabkana u sawireen dadku waxay yidhahdeen macnaha waa sawirkeedii. Waxay sheegtay macnaha inay waxa macnaha boqoradii faraacintu inay la kulantay haweeneyda dhulka Puntland maaragtay iyadii odageedu boqorka ahaayeen sida la sheego. Sawirkan halka hadda hortiina waxa weeye saddex qofaa ka muuqda. Ninkana waxa la sheegaa waa jiiftanku ahaa ama ugaaska ama ninka boqorka wadanka xukuma. Inkastoo la sheego qorayaasha qaar ay sheegaan in sawirkan idii hortiina yaalla uu ahaa haweeneyda wadanka xukunta. Marka boqorada masaaridu Habshidsuud waxay sheegtay macnaha in dhulka ay booqatay ay xukumi jirtay haweeney. Waxaa daba yaab leh macnaha haweeneyda magaceeda markay noo sheegtay waxay sheegtay in haweeneyda la oran jiray hadiya. Hadiya afka soomaaliga waa hadiya, saad aragtaanna waxa weeye macnaha waa magac soomaaliyeed oo maaragtay loo bixiyo dumarka soomaaliyeed. Marka waxay sheegtay in haweeneyda iyo maaragtay duqeeda wadanka xukumi jiray haweeneyda san carbaaba magacii la oran jiray hadiya ayna ahayeen dhulkii asalkooda faraacintu kasoo jeedaan. Waqtiga waxaa laga joogaa xaqiiqiyan taariikhda 4500 sano. Hase yeeshee maaragtay taariikho kale oo qoran oo cad oo adduunka ku faafay lagama hayo ilaa intaa. Marka muddo kadibna adigu muddo hadda laga joogo maaragtay laga joogo 800 sano ayaa waxaa dhacday taariikhda labaad soo xiganayna waxa weeye ninkii qoraaga carabka ahaa ee hadduu ilaa idin roon yahay la oran jiray Ibn Battuta ayaa isaguna wuxuu sheegay ayaa isaguna saad ogtihiin macnaha dhulkii la oran jiray markii hore buunta la oran jiray ayaa uu hadduu ilaahay idin rooya maaragtay isaguna uu booqday Fariid. Ninkaasi marka waxaa la isku raacay inuu yahay ninka ugu cad macnaha ama caddayntiisa ama qoraaladiisa aad iyo aada loo soo xigto waayo Ibn Battuta waa ninkii ugu caansanaa dhulalka maaragtay nimankii dhulmareennada carabta ahaa ee waqtigaa jiray carab talafras macnaha nimankii oran jiray dhulka mari jiray maaragtay dhulka mari jiray kagu cansan buu ahaa. Asalkiisu wuxuu ahaa saan carbaabi carab kasoo jeeda dhulka Morocco. Waxaana la sheegaa maaragtay inuu maaragtay carabnimada kasoo koob maaragtay inuu dhalasho ahaana dadka barbarka ahaa ee degi jiray waqooyiga Afrika ee ahaa dadkii macnaha wadanka waqooyiga Afrika dadkii degi jiray inuu asal ahaana macnaha la kuleeyahay hadduusan kasoo jeedin ba asaga sheegay carabtu markay qabsadeen dadka la iska caribayay noqday. Marka Ibn Battuta saas uu ahaa macnaha marka waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd 1320-kii si la sheego ayaa uu booqday maaragtay dhulkaas Soomaaliyeed buu booqday. Safarkiisi ugu horreysay waxa uu ka bilaabay magaalada Seyrac. Magaalada Seyrac oo ahayd magaalo ilaa waqtigii nabiga sallallahu calayhi wasalam ilaa iyo maaragtay bartamihii qarnigii 16-aad ama waqtigii Axmed Gurey aad iyo aada u shidnayd. Magaalo aada u camiran bay ahayd oo ganacsigeedu aad iyo xoog u leeyahay. Waqtigeediina macnaha hadii waxaa la dhihi karaa waxay ahayd caasimadii hore ee geeska Afrika sida halka maanta ay ka maaragtay magaalooyinka waaweyn sida maaragtay Muqdisho iyo Jabuuti iyo Hargeysa saas oo kale ay yihiin. Waxay ahayd iyaduna maaragtay waqtigeedii magaalo weyn bay ahayd oo saa u dhisan. Marka Ibn Battuta wuxuu sheegay in markuu meesha tegay maaragtay suuqa tegay adigu warbixin maaragtay dadka qorayaasha ee taariikhda Soomaalida oo darasa aysan aad ula dhicin buu ka sheegay waayo waxyaabaan naf lahayn cilmiga iyo taariikhda ku saabsanayn ayuu ka qoray Seyrac. Hase yeeshee Seyrac buu booqday.
كدب مركو ماركتي من بطوطة كتجي سيلع وحو بوغدي مجالد المغدشو صار هالكن كاركتان مجالد المغدشو مركو ماركتي وتجي وحيالا يابلي أيو كسر شيء بل فيري هذا وحو يريد دتك ماركتي مجالد المغدشو دجاني وحيا هين دت باربري هاين دت باربري هاين معناها في وحيا وحيالا يابلي معناها حكم الإريك الصومالية معناها مركز gadaal baan ka sheegi doonaa macnaha diin u jiray in kalaasa yeeshay bal horta warbixin soo hore aan dhegaysano wuxuu sheegay magaalada muqdisho inuu markuu inuu tegey inuu maaragtay magaalada muqdisho aad iyo aada loogu soo dhaweeyey isla markaana magaalada muqdisho ay lahayd buu yidhi maaragtay nin suldaan oo xukumi jiray magaaladaas ninka maaragtay suldaanka ayaa waxa uu sheegay ninka loo yaqaano sheekh uuna ahaa buu yidhi haduu ilaahay idiin roo yahay ninka magaalada xukuma oo dhulkaa ka taliya sidoo kale ibnu batuuta wuxuu sheegay in ninkaa sheekh ahaa uu maaragtay wuu yidhi luqadda carabigu ku hadlaa buu yidhi hase yeeshee wuxuu yidhi carabkiisa macnaha carabkiisa madariga macna luqaddiisa uu ku hadlaa waxa weeye haduu ilaahay idiin roo yahay wuxuu ku sheegay inuu yahay barbar ogaada hadda macnaha magacan barbar isagu waa u khaldami karaa ama si kale ayuu wax u qaadan karaa hase yeeshee waxa weeye dadkii macnaha dhulkaa deganaa waa soomaalidii horaan ka sheekeynaynaa macnaha soomaalidii hore ee maaragtay boqoradda masaaridu hebshesud ay booqatay waqtigeeda maaha kuwaas waa waxa weeye waa soomaalidii hore ee qadiimiga ahaa waa dadkii puntland oran jiray ilaa hase yeeshee hadii soomaalida kusoo jeedaan laakiin dadkan uu ibnu batuuta booqday waxa weeye waa soomaalidii dhexe soomaalida dhexe weeye oo maaragtay muslim mar diin islaam kadib waqti dheer kadib diin muslimka macnaha 700 ilaa 800 adigu ilaa 600 kadiba markii diin islaam timid kadib dadkii jira weeye ee soomaalida dhexe la oran karo fariid haddaba waxaa dhacday markaa in bilbatelen waxa uu sheegay saan carabaawi dadka magaalada waddankaa degan waxaa loran jiray miri barbar fariid sidoo kale waxaan ognahay in magaalada berbera magaceedii hore ama asalkeedii hore magacan barbarka la siiyey wali oo halkaynu berbera hadda maanta maaragtay soomaalidu ka tiraahdo asalkeedii hore laoran jiray macnaha barber laoran jiray oo la yidhi ilaa waqtigii romaanka ayaa waxay ahayd magaalo weyn oo ganacsiya oo maaragtay dhulkan bariga dhexe ee badda casina qaybiso ee yaman ka bilowda ilaa kora ilaa ay maaragtay yurub iyo boqortooyadii roma oo kale ay loo geyn jiray waxyaalaha ganacsiga ee maaragtay beriga caanka ah dhulka laoran jiray buunti waxaana laga dhoofin jiray baa la yidhi haduu ilaa idiin roo yahay degada berbera waxyaabaha la dhoofin jiray waxaa ka mid a macnaha fooxa fooxo aada iyo aada aada iyo aada macnaha dunyadii hore ay u isticmaali jirtay maaragtay haragga shabeelka ama harbacadka saas oo kala ama waxyaalo kale foolmaroodiga macnaha dee dhul maaragtay natural resource qanib ku ah buu ahaan jiray dhulka soomaalidu oo had iyo jeer waxyaaba laga dhoofsado marka nimanka romaanka iyo umadihii hore ee berbere magac siiyey waxaa la yidhi waxay rumaysan yihiin in dadka meesha dega la oran jiray barbar sidaa darteedna ay maaragtay siiyeen magacaas marka ninka ibnu batuuta maaragtay arrintaas ayuu ka qoray maaragtay dhulka dadkaas waddanka degi jiray buu yidhi waxaa la oran jiray barbar baa la oran jiray buu yidhi waana dadkii buu yidhi macnaha degi jiray waddankaas oo uu ku sheegay inay yihiin barbar fariid allah mustacaan marka waxaa macnaha waxyaabaha jira waxaa ka mid a macnaha saan ka aragna maaragtay ninka uu yidhi sheekh buu ahaa suldaan buu ahaa oo magaalada muqdisho xukumi jiray meelo kalena waa lagu sheegay macnaha dadna sheekh sultaan cabduqaadir bay yidhaahdeen adigu sida iska cadba wuxuu yidhi dadna waxay yidhaahdeen macnaha waxaa la oran jiray maaragtay sultaan abubakar baa la oran jiray ninkaasi marka haddaan taariikhda dib u raad raacno macnaha soomaali noocee u ahaa ama dadka banaadiriga ah ee gobolka banaadiri deg u ahaa ama qabiiladan kale waaweyn ee soomaalida u ahaa arrintaasi waa arrin maaragtay macluumaad iyo baaris u baahan waayo cid ilaa hadda maaragtay wax ka og ninkaas suldaanka ama sheekha ee waddanka xukumi jiray waxa uu ahaa ma jirto fariid taa haddaan intaa uga baxno marka waqtiga iyada 1300 ay taariikhda miilaadigu ahayd macnaha 1325 haduu ilaahay idiin roo yahay waxa weeye
waa waqtiga la sheego ay bilowdeen qabiiladan maaragtay majorka soomaalida ama qabiilada waaweyn sida afartan qabiile oo kale. Tusaale ahaan macnaha qabiiladan soomaalida ee maaragtay sida daarood, dir, hawiye iyo raxaweyn iyo dhammaan beelaha kale oo dhan, waxa weeye waa waqtiga la rumaysan yahay inay odayaashaasi jireen. Fariid, marka waxaa macnaha su-aal leh, haddii macnaha soomaalidu ay kasoo farcameen afartan macnaha qabiile waaweyn oo iyagana balanfalanqayn doono macnaha, suuragal ma aha waddan intaa la-eg maaragtay inay afar oday oo maaragtay jiray macnaha qabiilka ugu badan abtirsiintoodu waa 1000 sano, afar oday oo jiray 1000 sano, suuragal ma aha khiyaari maaragtay inay dadkani kasoo wada jeedaan. Taa macnaheedu waxa weeye macnaha haddii afartaa nin keliya waddanka dhulka joogeen, macnaha haddii ummado kale dad kale oo maaragtay soomaalidii hore ama dad kale oo waddanka deganaa, macnaha dad kale maysan jirin, macnaha malaayiinta soomaalida hadda lagu qiyaaso macnaha 25 milyan, 30 milyan baa soomaalida ku dhowdahay macnaha dhammaan dhulalka geeska Afrika oo dhan marka lagu sheego. Marka waqti hadda 1000 sano laga joogo, caqliyan iyo logic maskaxiyan maaha macnaha in 30 qabiil, in 30 milyan dad ku dhowi ay afar oday kasoo jeedaan. Halkaa waxaa khiyaaray nooga cad macnaha in arintan maaragtay qabiilada soomaalida asalkoodu meeshay kasoo horjeedeen ay tahay arrin aada iyo aada murugsan, arrin aada iyo aada maaragtay taariikhiyan aan caddaymo waxba loo hayn, oo maaragtay haddii macnaha ay dhib badan tahay si loo keeno. Sidoo kale waxaad ogtihiin macnaha waxaa iyadana caddayn karaa maaragtay in maaragtay beelahan kale soomaaliyeed oo maaragtay beelaha yari ay maaragtay yiraahdaan anuma aaminsani maaragtay beer soomaali baa horta intaana taangelin, waxa weeye ereygani waa erey khalada weeye in qabiil soomaaliyeed la yidhaahdo bond five la yidhahdo ama half la yidhahdo, waxaas diin waa ka horjeeda, caqliin waa ka horjeeda, waana xaaraan xagga diinta, wax dhaqan wanaagsanna ma aha, waxaasi waa xadgudub iyo maaragtay baadil lagu sameeyey beelaha soomaaliyeed. Arrinta in dib loogu noqdaa fiican, haddii tiri ahaantii aanay u saamaxayn maaragtay beelaha yaryar ee soomaaliyeed bond five loo bixiyey siyaasiyan, anigu waa fikirkaygan dhiibanaya macnaha haddii aysan buuxin karin shuruudahana inay afartan qabiile waaweyn, afartan qabiile ee maaragtay supposedly macnaha waaweyn lagu ay la tartami karaan, waxaa habooneed siyaasiyan iyo caqliyan khiyaaray in maaragtay dadka soomaaliyeed in lagu kala daro kuwaasa habooneed macnaha oo maaragtay arrintani dhinac kasta marka waxbaana ku fogaanin, caqliyana ma aha, diiniyana ma aha, haddii waxa weeye human right iyo xuquuq bini'aadana ma aha. Taasi marka laan ka hadli doona insha allah. Marka afartan waaweyn ee qabiilada soomaalida marka haddaan carbaabo waxa weeye maaragtay higaada spellings isugu xigaan waxa weeye daarood, dir, hadduu laadin ruun yahay, hawiye iyo raxaweyn. Sida taariikhda laynagu sheegay oo la yidhi macnaha jilbadaasi daarood bay kasoo wada jeedaan, ama hadduu laadin ruun yahay jilbadaasi maaragtay hawiye kasoo wada jeedaan, ama jilbadaasi dir bay kasoo jeedaan, ama jilbadaasi maaragtay raxaweyn bay kasoo wada jeedaan. Cilmi baaristeeda waxaan ku ogaaday arrintaas waxaa kaban jirto 500 waqti hadda laga joogo waqtiga Axmed Guray, qabiilada soomaalida shifti baa ku dhacay, macnaha isbeddel baa ku dhacay. Waxaa dhacday in isbeddel isbahaysi iyo maaragtay isxulufaysi uu ka bilowday ummaddii soomaaliyeed ee berigaa jirtay, ummaddii soomaaliyeed berigaa jirtay yaa isbeddel ka muuqday. Isbeddelkaasina waxa uu yahay macnaha in la abuuray macnaha isbahaysiga qabiilada oo beriga xulufaysi oo kale ahaa, oo maaragtay intaa la yidhi macnaha isku intaa inta la yidhi macnaha intiina isku daarood baa tihiin, intiina isku hawiyaa tihiin, intiina isku dir baa tihiin, ama intiina isku raxaweyn baa tihiin. Raxaweyntu waa qabiilka keliya hadda weli calaamada kasii cadahay waaysa raxaweynta saad ogtihiin macnaha 9 iyo 8 baa la kala yidhaahdaa, iyaga naftigooda ku sheegay inaysan wax dhalashaa wadaagin ee ay maaragtay isbahaysi xulufaa oo maaragtay qaab maaragtay siyaasadeed xisbiyan oo kale ahaayeen. Marka macnaha qabiil daarood runa wuu jiraa, hawiyad runa wuu jiraa, dir runa wuu jiraa, laakiin ama raxaweyn runa waa jiraa, hase yeeshe si hadda la yidhaahdo waxba kama jiro. Sidaa darteed soomaalidu, qabiilada soomaalidu waa ugu yaraan ilaa 20 ummadood oo soomaalidii hore kasoo wada jeeda, oo hal magac iyo maaragtay hal luuqad ku wada hal jiray, hase yeeshee qabiilada lagu kala daray. Waxaa kaloo jira oo iyadana iska cad macnaha in qabiilada soomaaliyeed oo badan oo maaragtay
أي جريان دولك عربتا كسو جيدا أن ماركتي قبيلة سنة هو بدا يعني هو بدنا هذا معناه عدد كم بنادير قليلة هذا وكلي وقبيلة يعني هسي شيء أصل كود عربية ولا انتحر هاي كنا فريد أن أرين كلا ومعناها أن تاريخ هذه جريك ورتي بعد وحوي أدب أنا مو باري أن سوقات ومعناها دارس معي وكلي وحلي معناها عرب كسو جيدا وبرق الدحي فريد سؤال عن سوقاته وحالي لي داروتك وحالي لي هذا داروت اسماعيل جبرتي وحين ولا ليهين قبيل تلك يمن عمان دقوا لي هذا مهري اسماعيل فريد وضيق داروت ها ما كان تاريخ سبارنا وحو قياستي وحو نولا سقال بغل إلا يكون ميلادي تاريخ هذا اللي هذا حسي يا شيء ماشي دباتك تاين تبحوي قبيل كان مهري اللي هذا حتى وكوي يعني وقت النبي صلى الله عليه وسلم وحوي كسنا كور بين أبو رمين وقتي ماركتي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهاي السيرة دي دجال دي بحب تجرا إن ماركتي قبيل كن بهري إسماعيل اللي جاهدو وماركتي دول بضن هذا بالمثل مصر وكلاد بوجوهان وغويجا عربتها دول كان ماركتي وغويجا أفريقيا دي دول كان عربتها سيد المغرب وكلاد ألجيريا تونسيا أدب بوجوهان سيادرتي دارود ولا الله من نقول كران وهاي كده ويهم وده كان دارودنا تاريخ أبتر سين تافريج كمرك الله سيهو سان عرباوي معناها كوني بقول كوني الله بقول وصلنا وبدنا يا اللي جيوا سيدا درتي ما رجتي مهري دارود ولا من نقول كران هدي وسن جرين دي ما رجتي جريبا مهري ودارود كده حق عليه وصاص كلا سيدا كلام معناها معناها وحوي سيدا كلام معناها وحوي إن بدر وقبيلتنا هوية كم إذا يجا نفتي جود وحوي وقبيلة السكوري ومجحان لوك يعني واحد مجرته معناها مديسن وهوية الوكالة سيدا كلا ديرنا وحوي يدنا معناها وان كولكشن مالكتي واسكوكين لسكوكين كيان قبيلة وحوك مجرو بالبتل تاريخه وكلا معناها ان مالكتي وحالي لوضي داروس مع الدين تفيدين جري سيدا وكلا صدح بغول الصنع ما الله صدح الله بغول الصنع كتب وغيران وحكد بي مد شيخ كلا مالكتي شيخ صحاق وبيلها سومالين وغوي وانت بدنا كواب ترسادان مركا يدنا وحوي الشيخ وانا دو حاجة كي يمد وحوي دادكي وضاك ديك جري ديرتها معناها الله مدي كرو معركتي دربو كسو جيدا نفتي يسو هالكا وحكارك نواس حلفو يا معركتي يسكاشي وي سيدو كلا معركتي قبيلة داروتك وحوي وحا داركسا معناها هنا يهين يهين قبيلة سكو جيرا دور مضوض وكلا دوان حسي يشي هلو غدي هل دين كولا الله لغانا وضا هايستا لكن مقا عن داروتك كومي ديسان لكن عندنا شاهم داكن ان تاسي واه وخس كعد ويه هويه نساسو كلي كحوينتو نسان هوري ان كو عربابي وها وي وا قبيل كو سهلن ا ماركتي لغا هلي كرو انيسن ددكن هو ان هل اوديو رحوي لو رجري ما جيره بدي رحون رحون معناه اف صفكن هوي ماركا رعنا وها وي وا كوخ ددا او ماركتي لميداي او سرعدي ان ماركا خياري وها وي هلكا معناه وحي نوغ عد ان قبيلتن سومااليدو دمانتود وحي كسو ودا جيدان دور iyo 12 ummadood oo marka la isku daro macnaha qaar kood Soomaalida hore yihiin qaar kood Carab yihiin een xaqiiqiyan ahdee macnaha qaar koodna Bani Israa'il Muslim yihiin xusuusta hadda macnaha ayriga iyo xaraam wey dad Muslim lagu dhigi karo laakiin Bani Israa'il waa halaal in badan oo maareeyay Carabti dadkan Carabta aan asalkooda Bani Israa'il ka Muslimay ahay marka Soomaalidu waa dad taariikhoodu aad iyo aad cajiib u tahay waa taariikh qadiim iyo waa taariikh aad iyo aad dhinaca kale u murugsan oo maareeyay een ay adag tahay si loo kala saaro een waxaad maqashay Soomaalidu waa homogeneous ama waa ummad hal meel ka soo wada jeeda taasi waxa baa ka jira waa run hase yeeshay Soomaalidu hal meel ka soo kama soo wada jeedo Soomaalidu waxa weeye waa san Carabaab iyo tobanaan ummadood oo kala duwan oo dadkii een qaar kood qabiilay waxa jira asalkood kuush galaan qaar buunti baa kuushii buunti laba ummad bay kala ahaayeen laakiin walaal ay ahaayeen buugeyga quraanka faaraba ku jira yaad faafayn ka arki kartaan waxa weeye waa buunta binaham iyo kuush binaham baa laba walaal ay ahaayeen hase yeeshee een maaragtay badda cas dhinaca yemen waa digi jireen haddii la idin rooyay dhinacan kale maaragtay een geeska afrika ma afrikada bari way digi jireen ummado far badan oo waxa jira dadka bulmatirin een maaragtay ahaan jiray kuushka ahaan jiray ama ummadii hore oo xataa qaar barbar ah oo Soomaaliyeey oo Soomaalida gala jiray een marka waxa weeye macnaha een hase yeeshee waxa halka ka cad macnaha dadkan Soomaalidu waxay u heeday sheegtaan had iyo jeerna ay macnaha
وحويين كوابت السودان وحوي ولغة صومالي لغة صومالي جنا سات كاركتين كتاب بوجي في صومالي القرآن كجيل وحوي لغة واحد لغة الجري بريغن دحي بريغن دحي لغة الجري قارهان كونفرت عربتا أي لغة الجري مارك توانا ماشي أي ريب بدن يسكت قلان النجي عربتي هوري إن مركا وحوي صومالي دو حالك هكعد إن أمتك صوتي مع دادي عربتها هي هذه أمتك ليهيم تطكي وطن كدقنا هذه أي هذه جر معركتي بدل جري عرب كود يكو هذا يعني بالمثل هنا دو ذات كان الشيخ سفكونا ينو خلي اللي شايفين المجال ده الجزء بنان كده كو عايزين هي انتو معركتي المجال ده اللي جابه برخال ده يكو خلي إيش هي التاريخ سؤالي سفكونا إنه إيش كعدة الشيخ معناها عرب هو وده دين تفيديو هو يمكن كي يمد بوها تاريخ سوى عدة هي سكا لما يغان معناها وحو كتغين صوت الشريف اللي جاه ده هسي يا شيخ أنتو عاد بي ومعناها هو وأرنتي كلام معناها هادي هاد مبدي وجري هسي يا شيخ وداد كاسي وأولاد كأي علماء وأولين الدين الإسلام كان ما شاء الله والله كعب على المريض لك الصومالي دي عوي الدين تكاني بوها مارك دي الصومالي الدين تبري حصير شيء أولاد كاسي وعوي لغة دي عربي كأي أو الصومالي واي وموسى وديني وضد كالصومالي دي بري كجري لغة دي مارك دي عربي كبرو أو يلقى كون أولاد مركا دينا عكست الله في ريو معناها الصومالي دي وحوي وكولكشن أما ومدى الاسكو كان كياني وكسو جيدة ضد كي هوري صومالي دي هوري أفركون وصومالي جري جريتي يبون دلون جري dadkan kale walaalaha yihiin ee kuush la yiraahdo ee umado fara badan oo barbar ka ah dhulka degi jiray maaragtay waxa soo dhan markii la isku daraayay ee Soomaali noqdeen ee sidaan macnaha in tusana wax weeye ee qabiiladan maanta gaar ahaan afartan waaweyn iyo waan isbahays weeye ee dalasho ha jirto qaar ay isxigaan hase yeeshee macnaha boqolkiiba boqol ma wada macnaha si la noo sheegay inay isku wada xigaan oo maaragtay isku meel yihiin hase yeeshee macnaha si kasta yihiin baadii een waxa weey maanta een waxa weey een macnaheedu Soomaali waa Soomaali oo Soomaalidu waa diin Islaamkii luqadda Soomaaliga een hase yeeshee macnaha een waxa weey isbaahiska qabiilka hadan marka la carabaab waxa weey waa isxulufaysi iyo maaragtay iskaashi buu ahaa ee maaragtay een qasbiyan ama xaqiiqiyan ma aha macnaheedu in dadku hal meel ka jeedeen ummadii hore ee Soomaalidu macnaheedu Soomaali 300 sano jirtay waxa aad arkaa in ummadii macnaha dadkii buunti ahaan jiray mukushka ahaan jiray inay qabiil suuso qabiil macnaha ku soo biiraan dhiig iyo dhaqan la wadaagaan aakhir kale macnaha dhalashaan bay sheegtaan inay qabiilka ka tirsan yihiin marka macnaha arintaasi macnaha waa arrin aad iyo aad muhiim ah taa haddaan saa uga baxo maaragtay waxa weeye waxa loo baahan yahay macnaha talaabada koowaad ee waxa weeye dadka Soomaalida raba in la faansiyo waxa weeye in ruuhantii waxaan Soomaalidu maaragtay dowladnimadooda iyo xukunkooda iyo maamulkooda ay ku baabiyeen ee qabiilka la yiraahdo ruuhantii inuusan ahayn boqolkiiba boqol wax wada jira oo Soomaali ka soo jeeda ay yihiin dad maaragtay dan u midoobay iyo iskaashi iyo isxulufaysi haddii noqoto xoog militari ama xoog dhaqaale saas oo kala marka Soomaalidu haddana marka la carabaabo carab bay ka soo jeedaa kuush bay ka soo jeedaa buntu bay ka soo jeedaa een maaragtay sida walaalaheena Soomaali oo kale jeer weyn oo kale waxa weeye waa haddii la idin rooye waxa weeye waa banti weeye waa kuwa ugu maaragtay ugu dhow ee dhalasho ahaan la xaqiijin karo maaragtay ee qabiilada Soomaalida kamida sida kale qabiilada maaragtay reexmarka banaadiriga asaas u kale iyagu qaarkood iyo bay kasoo jeedaan macnaha arrin la yaqaano way arrintooda waa reeyaman in badan oo kamida iyaga sidoo kalena maaragtay in badan oo maaragtay kamid iyagana waxa weeye in badan oo kamidana maaragtay Iran qaar baa kasoo jeeda qaar Yemen bay kasoo jeedaan saar carabaabay marka guud ahaan si kasta dhehe waxa weeye taariikh go'an oo muujinaysa qabiilada Soomaalidu meesha kasoo kala jeedaan iyo maaragtay iyo hadduu ilaahay idin roon yahay halkay ka kar yimaadeen cid sheegi karta iyo cid xaqiijin karta hawa yaraatay ma jirto laakiin fikirka ugu dhow wax weeye waa kan aad idin sheego ah in ummad wadanka degi jirtay oo buunta loon jiray iyo dadkii kuushka ahaa iyo carab badan oo soo haajirtay kolokshina oo la isku geegay marka la isku daray kadib ay halkaas Soomaalinimadu ka dhalatay waayo Ibn Battuta buuggiisa waxaad ka arkayseen hadda waqtiga uu Soomaaliya iyo gaar ahaan Muqdisho iyo Sayn ay magaalooyinka waaweyn ee dhulka Soomaalidu soo booqday magaca Soomaali ma jirin haddii uu jiro magaca Soomaaliyeed Ibn Battuta qoraa carabi oo aan in deebariga dadkii macnaha ugu sarreeyay waa dhulmareennadii beriga jiray Soomaali buu ku qori lahaa marka macnaha
وحالكان كعادي دت كان باربر بيسكير هسي أشياء تاريخ وحقوها هنا معركة دت كان بندل ونجري أي دول كان دقي جرين مركا خيار أنت هالك أصلا كسوك هو يا دولة هي رادو وحي كلام معركة عدينا حتى هاي السنة كشيء كيني يا تاريخ الصومالي ده وعندك سلوين يا هنا دل الشرق الرئيسان والسلام عليكم.